halkan waxa uu dagaal kulul ku dhexmaray sanadka markuu ahaa 624 miilaadiyada ciidamadii muslimiinta uu hoggaanka u hayay nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo dhiggoodii gaalada quraysh ee uu hoggaanka u hayay camr binu hishaam ee magaciisu afgarashada uu ahaa abu jahal. dagaalkan waxa uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ay muslimiinta galaan, waxaana jab xooggan lagu geystay quraysh oo halka lagu dilay hoggaankoodii abu jahal oo ka mid ahaa raggii aadka u necbaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. dagaalkan waxa uu muujiyey in muslimiinta aysan ahayn dad la dhayalsan karin, waxa ayna fariin xooggan u ahayd qabaa'iladii kale ee degnaa ardulxijaaz. waxa ay cadada gaalada ay ahaayeen 1000 halka ay muslimiinta ahaayeen 314 qofood. sidoo kale dagaalkan waxaa ka qayb galay malaa'ig gaaraysa 5000 malag oo dagaalka ka qayb qaatay.